ururka ganacsatada caanaha ee gobolnimada ee Murugmaal ayaa xafladda sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ururkaasi ku qabtay magaalada Hargeysa waxana ka soo qayb galay masuul ka socday wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska masuuliyiin ka socday xisbiga talada dalka ayaa kulmiyay iyo mudan iyo marti sharaf kale waxana halkaasii lagu doortay hoggaanka ururkaasi iyo xubnaha sare ee ururkaasi ورين وحالكا سي كهذا شي قدوميها أوروكا يحمل كلا أوكوها اللي مقعا أوروكا سي يغونا كل راضي وچيددا لو أساسي أوروكا سي يو مددي وچري وحيابه وقب صومي أنا وإن بغان أيام شغي تنري أداد العالي نهاي إن بغان بغان شغينا إن بغان بغان شغينا أنا وأوروكا إيغا عان عدوه ورين أيام مدحنا لغاني مطاي وأنا بغان أتعاروناي حتى نكد أيام يبغاناي إن كمل في عمل ورنا وحنا رودي عليه وتودي عيوننا وزين الخواجه. وعند أوفرنا دولة مركز دولة دورنا وعروش قينا وعقرب ربنا لكن دي نقصة إيران أنا بطة يرى وعليا ووطني كبير كرويني وبرشا إن بدأوا تعالى على غير لينا أي نسيب ديسيب كي يبدأ وعيونا أدراك على سلام يا مدعوين هنا موسى عدي مدعوين هنا ومدعوين عدك محمد أعلى عيا صوت حي صراحة ومدعوين سفي عن الله وحالي هاي مدعوين هنا سلقرسة هل قرسة هل قرسة مدعوين هنا soo maray caqabado badan ayaan soo marnay waqti dheer ayaan u maxay ahay toolo iyo soo rafaadnay alxamdulillaahi rabbil caalamiin caawa ilaahay waa nagu guuleeyay heer wanaagsana way noo maraysaa waana wax ilaahay lagu mahadiyo ciddana soo gardaadisay ee na soo gacan qabatay ee halkaana soo gaadhsiisayna waa dalladayada sare ee quud iyo adeeg guddoomiyaha aad quruxda badan leh ay noo diyaariyeen ururka Murugmaal ee ah laba sano jirahoogii waxaan halkan ka salaamayaa madaxda sharafta leh ee naga soo qayb gashay halkan waxaan ka salaamayaa oo kale ururka Murugmaal ee maskaxdiisii isku geeyay ee tashaday ee iskartay ee isabaabulay ee midoobay ee ka soo dhex baxay bulsho qurux badan sameeyay aad baan u salaamayaa ee nalana midoobay dalladaas suuqa gobolnimo ee ugu faca weyn leh soo galay ee nala midoobay eenu ahay guddoomiyaha sare aad baan u salaamayaa waan hambalyaynayaa hambalya hambalya hambalyo waxaan aad faraxsanahay ururka sharafta leh haweenka caanaha sanad guuradooda labaad haweenka waxaan u sheegayaa xukuumadda Soomaaliland in haweenka hoos loo eego in haddii xitaa waxba loo qabanay intoo u sii daran in ardada jaamacadaha laga farxiyo dumarkaasi waxaan leeyahay dumarkaasi waa nabadii soo saaray labadii xukuumadood ee isku digay axmed siiraayo iyo muuse diin cabdi waa haween ku qoran waxay ka faala qaateen hadday noqoto ciidankii markii uu dagaalku socday waxay muujiyeen dadaal aad iyo aad futda badan oo la qiyaasi karin maanta waxay diyaariyiin inay garab taagnaadaan xukuumadooda masuuliyiin aad u hogaaminayo marka waxaan aad iyo aad u codsanayaa dhammaan xukuumadda Soomaalida in haweenka
الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وتأدي أبوان دين سلام يا عن ليدا أدي أبوان عن الله سلام يا ويا عن ليبا عندي قبك عنا عبد الله أنا عندي وعن عنا عبد الله كوبي سديت الكي كوبي سكاش كلا بي سكاش الكي سدحي سكاش تتكين وحي بعد كتير وحي عن ليدا حتى الله من على سد حتى فاتح على الله منه فاضو بس يا الله من فاتح على dhanka kale waxa halkaasii ka hadlay mas'uul ku hadlayay afka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska jamhuuriyadda Soomaaliland marwo ka socotay xisbiga talada dalka iyo kulmiye iyo mas'uuliyiin kale waxana kamid ah hadaladoodii waxaan marqaati ka nahay oo mar walba ogsoonahay hadii aanu nahay wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska isku duubnida midnimada iyo sidoo kale dadaalka iyo kartida ay muujiyaan haweenka kala duwan ee ku midaysan ururkan Muruqmaal iyo guud ahaan dalada Qudiya Adeeg. Marka hore waxaan bogaadinayaa ururka Qudiya Adeeg guud ahaantiis iyo gaar ahaan ururka xafladan qabanaya ee shubaniisi koowaad ah ee sida fiican u doortay hoggaankiisa iyo xubnihiisa. هذه أدرانو مقع عفرة شغالة قوال منا أنا إني دوغا دينينا دلت من عاوة شوكنا كون مرغمان وان دلت كميدا تدولة تدول وانا دلت عانا وحن لأي هذه أدراني دي سلامية قرب كينا وني حتى وني هويكا أنا قارا هويكا وان تشعلا هاي وحي هوية دشقي ستا وحي وعاف ما ضبطا تشسدهان سيكاستوا hantida waxay aanay badnaan laakiin waa hooyo ku xisaabtamaysa waa hooyo awlaad soo saaraysa waa hooyo fayo oo ka warwarahay maanta maxaad ilmahaaga siisaa waxay doontaa hadda qoteen haweenka intaan shaqeyna waxaan leeyahay to hoose iyo tasaraba waa mid guri noo wada ah haweenku ay isku tala galo barbarkiina nahay